معهد كات تبرك مامول وناجا إيو ماليدها أيام ما أنت تبر لجو برنا إيوه جامنتها يدها الدولة دا وحاو أفر إقار كم إذا شقالها الدولة دا تبرك أنا أصعد هنا مدسد حمالنا هيا لجو تلاجلي إنكر لجو قادوا أقانت هلو ذن دا هيدها الدولة دا سلهر مريو أذيج ددوينها إدنا دولة دا مناسبة لجو ده فرية تبرك أنا أي واحد كسوق جلي وزير كحجين كماليدة قدوميها شقالها ريت كي مسؤولين كلام إنك بدن شن يلباتن روح ويسكو جرا شقالة للتليال يوم مدح قبيد يوكا كلا سعودي قار كم إذا وزارة ها كلا يوم معمول كقبل كبنادر أيا تبابر كمان تلفوري كقيب قليا قدوميها معهد كه معمول وناجة هي مالية دا عمر جامع أحمد أيا فهي تبابر كان هي نحر كاه وحمبر سيني هاي إن أي نقص بغدان أي نوي مادين دور الدني كصحاب صن هجامينتا adeeg bulsho oo waxtar leh kaas oo ka soo qayb galeen shaqaale kala duwan oo ay ka mid yihiin wasaaradda maaliyadda wasaaradda cadaaladda wasaaradda warfaafinta wasaaradda shaqaalaha shaqaalaha ka socda National Civil Service Commission ka iyo shaqaalaha kale oo dawladda oo isugu jira madax tababarkuna wuxuu ku saabsan yahay sidii ay shaqaalaha dawladda loogu tababari lahaa sidii ay adeeg hufan oo tayo leh ugu gudbin lahaayeen bulshada Soomaaliyeed marka wasiir ku soo dhawow waana sharaf bay ii tahay wasiir ku xigeenka maaliyadda Cabdul Qafar Cilmi Xange ayaa sheegay in tababarkani uu muhiim u yahay xilligan hay'adaha dawladda si loo horumariyo dawladnimada tahay damcan tababarka shaqaalaha dawliga ah shaqaalaha rayidka ah dawladda in la dhiso xirfadooda iyo waxqabadkooda iyo capacity-gooda waa waxa weeye waxa ugu muhiimsan oo dawladda shaqooyinka ay qabataahay ay ku hagaagi karaan halkaan waxa weeye ciwaanka maanta tababarka hoggaaminta adeeg bulsho oo waxtar leh oo tayo leh oo wax ku ool ah damcan maalin iyo laba tababar la qaatay laguma gaarayo laakiin macadkan oo ujeedada loo aasaasay qalabkan loo geliyay loo keenay maaragtay khubradan oo ujeedada ugu weyn waxay ahayd inay ka faa'iideystaan wasaaradaha iyo hay'adaha iyo departments-ka kala duwan ee dawladda oo iyada oo maaragtay si lacag la'aan ah xirfadooda kor loo soo qaadayo dibka ugu badan oo ina haysta weeye dhalinyaro jaamacadaha ka baxday oo aqoon wada leh laakiin aan helin khibraddii shaqo work experience waxa la yiraahdo waxaan markaa dhiirigelinayaa oo bogaadinayaa oo aad u hambalyeynayaa macadka waxaan dhiirigelinayaa ka soo qaybgalayaasha oo yacni dadka shaqa waxbaranaya maanta waxaan leeyahay ka faa'iideysta fursadan damcan waxaa la rabaa inaan idinka idinka soo dhexbaxaan kuwii maaragtay berri ayaguna tababarada ka qayb qaadan lahaa iyagoo shaqadii dawladda wada inay shaqadu saa u daadegto agaasimayaasha laga bilaabo ay ku jiraan kuwa agaasima maaragtay madax qaybeedyada shaqaalaha hoose si ay isula wada jaanqaado haddii qayb ka mida keli ah haddii wasaaradda uu agaasimaha guud keli ah uu khibrad leeyahay ama wasiirku keliya uu khibrad leeyahay dadkii ka hooseeyeyna aanay isla wada soconin oo aysan wada dhammaystirnayn waxaa halkaa ka soo baxaysa inuu jiro gaab macadka maamul wanaagga iyo maaliyadda ayaa ka mid ah xarumaha loo diyaariyey in kor loogu qaado aqoonta iyo fahamka dawladnimada iyo sidoo kale horumarinta xirfadaha dhinaca maamulka maaliyadda Soomaaliya. Zakariya Axmed Muuse, TV Shabelle, Muqdisho.